marka hore ilaahay baa mahadsan kale mar kalena waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka ee ku hawlan howlaha amniga. Shalay tole waxaan arkayay niman mucaarid oo ka tirsan xisbiga wadani oo isku dayay inay dhaliilaan maxay ahayd tooy dowladda iyo xisbiga kulmiye. Waxaad moodaa inay ololihii oo aan bilaabmin inay iyagu sii bilaabeen. Haddaba nimanka dhaliilaya waayo, nimanka dhaliilaya waxa weeye waa nimanka maanta xisbigii wadani ka riixay ama ka saaray nimankii hore ee la odhan jiray waa aasaasayaashii xisbiga wadani. Waa nimankii hogaaminayay hogaamiyaha ruuxiga ah ee xirsi. Nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, kulmiye waxba muu qaban, kulmiye wuu ku khasaaray wixii u qabtay, kulmiye waxa weeye xisbiga dib loo dooray maaha, dadweyne way maqlaa. Waxaan u sheegayaa olkii xirsi kala tegay madaxtooyada waa wasiiradii shanta sano fadhiyey ee runtii waxqabadkan kulmiye sheeganayo ama axmed maxamed maxamuud aadan madaxweyneheennu uu ku hogaaminayey raggii qabtay weeyaan waa waxqabad, waa kay ku faani jireen. Kiibay maantana doonayaan inay dhaliilaan? War dee nimankaasay ka tahay, marra waa dhaliilayaan, wixii ay qabteen bay dib u dhaliilayaan. Marka waxaad moodaa inay ka yara qalloocatay, waxaan leeyahay wanaagga ay xisbiga kulmiye ama xukuumadda kulmiye ay ku dhow qabatay qayb baa ka ahaydeen, qayb weyn baa ka ahaydeen. Haddaan doonno waa idinku mahadcelinaynaa. Waxa weeye laakiinse inaad dib u dhaliishaan oo aad tiraahdaan xisbigii kulmiye iyo xukuumaddii waxba may qaban, dee waa mid ayaan daroa, waa mid masiibo ah. Waxaan leeyahay nimanka isku dayayaan inay dhaliilaan xisbiga kulmiye ee weliba ka tirsanaa xukuumadda ka tirsanaa, taasu idinka idinma fiicnee. Idinku xagga dambe istaago wejiyada cusub ee hadda kusoo biiray safka hore keena, dee waayo idinku dhaliil heli maysaan. Wax la dhaliilana maanta ma yaaliine, wax la ammaana unbaa yaalla, guushuna waa maal. Waxaa la yidhi iskumid maaha xisbi rugcadaa oo 7 sano soo shaqeeyey oo waxa saxa iyo waxa khaladka ay u kala duwan yihiino iyo xisbi curdin oo hadda bilaabay socod barad, dee iskumid maaha. Dadkuna way arkaan wax la isbarbar dhigi karana maaha. Cidda guushu raaci doontana dee Ilaahay unbaa oge, laakiinse way muuqataa. Waana kulmiye, aad u mahadsantihiin.